السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آد باد أما سنتين خيارت ميركستو جوكتان يحل كستا وإيدين هاتو وقتو هايدين سمادو إن وحندوني أمانتا إنان إيدين نوذاقو دعضو قف كستا أو مغلا ولا أرقي قحيو الله يابيو مركي واركو إن دعضاني وحا أي متخاناي أي تصارو وطهي تصارو حون dadka ayan caasiyasha waliba caasi waalidinka ah iyo mataqana tusaale xun iyo wado xun mataqana ay u tahay waxayna baraarug iyo mataqana ay u tahay hufnaan qofka baariga ee markasta waalidkiisa mataqana baariga uu ah qofkaas isagana dhiirigelin bay mataqana u noqonaysaa. Qisadani waa su-aal la weydiiyey sheekh xasan xuseen aadam oo u dhignay sida tan. Waxaa sheekha la weydiiyey sheekhow hooyo soomaaliyeed ayaa waxa ay sun u cabtay wiilkeeda dirti dhibaato u geysanayo. Dhibaatooyinka uu ku hayay wiilkeeda daraaddeed ayaa waxay u cabtay sun isku tish. Sheekha su-aasha ayada ah si waafi ah iyo mataqaana uga jawaabay, bal wax yar anagana faahfaahinta waynu geli doonaa. Marka hore bal sheekha inuu siino jaaniska iyo qaabka uu ubadkeedu intay dhibeen culaysay la kulantay darteed sunta u cabtay isdishay. Duuda ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto ruuxu naftiisu inuu dilo waa kabiira maal kabaair, waa khatar weeye. Nabigu wuxuu inoo sheegay ruuxu wuxuu isku dilaa lagu dilaa aakharo lagu cadaabaa. Ruuxu sun caba sun jahannama la waraabinaya, ruuxu tooriye midi isku dila midi toori ah iyo bilaawo naareed baa lagu durdurayaa oo lagu wareemayaa. Ruuxi xadhig isku dila iyo mashnuqo ama derbi iska tuura waa ciqaab u taalla haddaan rabbigeen cafiyin subxaanahu wa tacaala. Hawsha waa durub, waa dembi weyn, horta la iska ilaaliyo. Midda labaad, ubadka waalidkii ku kallifay inuu isdilo asagaa garanaya aakhare meeshuu galayo. Ubadka waalidkii u geystay dhibaato ku kalliftay inuu isdilo meeshuu aakhare geli asagaa garanaya. Hooyadu ay ka daran tahay odayga. Jannada ilaahay wuxuu saaray taxta aqdaamil ummahaad, ayaday ku xidhan tahay qaatucu rixim iyo caasul waalidayn janna ma galaar. Ka ku kallifa hooyada inay isdishana warkiisaba kaa jooji. In badan ilaahay u toobad keeno, maamada sadaqo badan ha u bixiyo, sadaqa jaariya masaajid ha u dhiso. Wuxuu ku kasban karo birigeedii wanaageedii dembiga weyn oo galna ilaahay ugu dhaafi karo intuu nool yahay. Jaanisfa u furan ha ka shaqeeyo. Marka hawshaasi waa sida hooyuna waa khaldantay, haddii ilmaheedii khaldamay inay la khaldanto ma ahay oo dembiga ay ku dhaqaaqdo. Laakiin nafya sheedaan baa u sheekeeyey dembi weyn bay ku dhaqaaqday, ilaahay cafiya u dambi dhaafo. Asaga waali ubadka ana intuu nool yahay jaaniska ha ka faa'iidaystaa, toobad keeno. Waalidiinta waxa nool lahaa u dadaalo sadaqaad badan iyo dembi dhaaf badan ilaahay ha weydiiyo, sadaqaad badan ha bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddii intaasi aan uga soo laabano kulley wixii dhanba sheekha ka hadlay oo faahfaahiyey, innaga keliya waxaan looga baahan yahay ayaa waxa ay tahay baarinimada waalidka. Qofka dhalinyarada ah in uu dhibo waalidkii wax aad mataqaana looga fiican yahay weye. Inta badanna waxa ay ku timaadaa imtixaan waalidkaas asaga ah la imtixaamayo, ama in ay tahay dhib isaga uu horey usoo sameeyey oo hadda laga gudayo. Kulley qisa carabta iyo soomaalida inta badan caanka aheed baa mataqaana ayaa jirtay oo nin kastana uu garanayo. Inan baa wuxuu soo qaaday aabihii, wuxuu keenay geed hoostii oo hadh ah asoo indhoole ah. Markaasaa wuxuu yiri aabow, geedkan sii saxo oo kuusoo noqonayaay. Markaasna reerka waa guurayey, caana yarna meeshuu u dhigay uu iskaga tegey. Dib dambe uma soo noqonin, dhowr sano kadib uu kusoo noqday odayga oo lafiis meesha yaalaan yuu u yimid. Waqtiga waa isguray, ninkii waa yeelowey, caruurbu dhalalay. Muddo kadib markii asna uu xilligii uu gaaray uu duqoobay oo uu indha beelay, yaa wuxuu soo qaaday iyadoo la guurayo wiilkiisii geedkii laftiisii yuu mataqaana keenay. Markaasa wuxuu yiri aabow, halkan igu sug, waan kuusoo noqonayaay. Marka aabihii uu weydiiyey wuxuu yiri geedka magacii waa hebel, ord buu yiri iiba soo noqonaysa anaa oge iska bax. Laakiin inaan kama ogo asaga, laakiin meeshan waxa socda waa hidde oo mise
ee sunna u jideeyay aabaha asaga ee buu ahaa. Wuu iskaga tagay, sanawaad kadib buu usoo noqday, wuxuu arkay odayo laflafe. Asna wiilkiisa mataqana sidii si lamid ah yaa mataqana yaa ku sameeyay. Waxaa kale oo mataqanay anaga laftaana aan aragnay nin dhalinyar ah oo 20 jir ah ama 30 jir ah oo hooyadii u gacan qaadayo hooyadii dhashay. Waa hooyo ya aabe ma aha. Markii la dhaho waalidka way sii kala liitaan, way sii kala nugul yihiin, way sii kala naxariis badan yihiin. Hooyo waad garan kartaa hooyo halka ay joogto. Ilaahow hooyooyinka anaga ilaa hooyinka anaga dhowr, ilaa hooyinka anaga dhowr oo astur. Intii hooyo dhimatayna ilaahay u naxariiso, inta noolna ilaahu barake oo cimri dheer cibaadaysan ilaahu sii. Qof kasta oo hooyadii ee u nooshahay ilaahay ha uga dhigo mid baari ah, baari aan u noqono. Intay dhinteenna ilaahay ha u naxariiso, qabri ilaahay u waasayo. Marka bal ka waran nin dhalinyar ah hooyadii dhashay kusoo rafaaday u gacan qaadayo, gacanta miyuusa ka cabsanayn inay ka goodo, miyuusa ka baqayn ciqaabta ka dambeyso. Hooyadii dhashay fiiri, waxaa lagu leeyahay nabi sallallahu alayhi wasallam waxaa uu yiri, nin baa u imaasoo xajirayo oo hooyadii dhashay xumbaarsan yaa mataqana la soo dhawaafay. Markaasaa la yiri ninka asaga ee xaqa waalidkii miya uu gutay, mayuu yiri. Hal maalin oo ayadoo mataqana dhabar ku saaris ah saas oo yar dhacday, wax yar keliya naxdinta ee naxdi keliya xataa ma gudi kartid. Bal ka waran marka adigoo inta aadan gudi karin, haddii maanta gacan intaad u qaado hooyo, ilaahu yaanan u qaadin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi waa musiibo aada u weyn waaye ninka asaga ah. Marka tan dhibaatadii iyo rafaadkii iyo baaki uu ku hayay daraaddeed yay hooyadii waxay u cabtay sun si ay isku dhaafisa dunidan aynan u arkin inanka ee dhashay iyo dhibka u geysanayo. Wax aada mataqanaya looga xishooda wey, wax aada loola yaabo waaye, wax fiicanna ma ahan. Ilaahay caruurteenna baari ha nooga dhigo, qof kasta oo muuqaalkan arkana isagana ha usii gudbiyo. Lacala waxaa laga yaabaa qof mataqanay caasi ahaa, caasi waalidayn ahaa, in uu gaaro kadibna uu arko waanooyinkan xaggeenna kasoo fulayo, isaguna ilaahay inuu ku anfaco yaa laga yaabaa. Laakiin haddii aada u gudbin weydo in uusan weligii maqlin waalida loo barimi sameeya ibaakiga yaa laga yaabaa wixiina uu iska sii wato. Waa arrin aada doola yaxyaxa looga yaabo weeye. Ilaahay nagama dhigo kuwa ku caasiya waalidkooda, ilaahay naga dhigo kuwa markasta u baahima sameeyo hooyooyinkood iyo aabayaashood, adi waalidka dhammaan oo la kala qaadin. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa hadal jeedintan kooban ee ku saabsanayd muxaadarada ama su-aasha sheekh la weydiiyey ee uu ka jawaabay. Intaan muuqaalkan midka xigo aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa. Saas nabadgelyo.